kanta ay walaal sidaan la soconno deegaanka Soomaalida wuxuu wajahay xaalad abaareed oo aan bartamaha kaga jirno xaaladda abaaraha xukuumadda deegaanka Soomaalida bilowgii maaragtay roobkii dayrta xaaladiisa markii la saadaaliyay waxaan ka warheynay inaan marar badan ka hadalnay warbixinana ka soo saarnay in abaaro uu wajahayo deegaanku maadaama saansaankii roobka ee muuqday oo ahaa mid xaaladiisu ay u muuqatay inay abaar deegaanka kusoo food leedahay iyo xaaladii kale cimilada hawada iyo saadaasheedaba bilowgii maxaan ku yidhahday bishii Oktoobar bilowgeedii ayaa waxaan ku yeelanay magaalada Goday shir aan kaga hadlaynay xaaladan abaaraha baaqna ugu diraynay baxwadaagta kala duwan shirka oo aad la socoteen in xukuumadda deegaanka Soomaalidu miisaaniyad qoondo ah 200 million oo abaaraha loogu maaragtay gurmanayo lagu qoondeeyey wixii ka dambeeyay kolay dadaallo way jireen socday dadaalladaas sida ay u qaybsan yihiin degmooyinka gobollada iyo heer deegaanba jawaab celinna kala duwan ayaa la sameynayay xagga biyadhaanka waxaan horaantii idin siiyey bay ahayd warbixin dhahayso 69 degmo oo kamid a 78 degmo in biyadhaankii dowladda si toos ah uga wado oo heer degmo maaragtay biyadhaankii lagu waday isla tii si loo qiimeeya maanta waxaa kulan yeeshay caadi ah guddiga sare ee abaaraha ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu qiimeeyey warbixinta waxqabadka abaaraha iyo xaaladda abaaraha ee hadda taagan muggeeda inta uu leegyahay iyo saameynteedaba xafiiska DRM ka ama khataraha masiibooyinka ayaa soo jeediyey xaaladdu hadda sida ay tahay cakirnaanta ka jirta iyo waxqabadka sida loo maaragtay wixii laga qabtay warbixintii qiimeynteedii kadib waxaa la isla qaatay in dhaqdhaqaaqa la kordhiyo gurmadka la kordhiyo si toos ahna maanta laga bilaabo degmooyinka gobollada iyo heer deegaanba waxaa laga shaqeynaya uu yahay sidii loo badbaadin lahaa dadka shaqadanada caadiga ah inay noqoto inaan ka shaqeyno abaaraha iyo badbaadada dadka waxaa la aasaasay guddiyo kala duwan sidaan ogeyn miisaaniyad qoondadeedu haba yaraatay ee tiilay way jirtay miisaaniyada kale oo maaragtay hadda guddigu ay ka shaqeynayaan in maaragtay la qabto ama la wareejiyana way jiraan sidoo kale xiriir dowladda federaalka aan la sameynay maanta isla shirkii markaan ka baxnay oo dowladda federaalku in wixii gurmadka abaaraha ay kaga qayb qaadan lahayd iyada laftirkeedu maalmaha ina soo xigo jawaab celinta waan heli doonaa marka guddiya la aasaasay guddigii abaaraha maaragtay wuxuu ka kooban yahay bahwadaagta kala duwan iyo sektarada caadiga ahee abaaruhu meelaha ay saameyn karaana guddiyada waxaa laga soo qabtay guddi muhiim ah oo command post lagu magacaabo 5 xubnoodna ka kooban oo madaxweynuhu hoggaaminayo guddiga si guud wuxuu ula soconayaa jawaab celinta iyo gurmadka abaaraha oo ay tahay hadda kadib abaarihii aan qayladaanteeda direynayn ka sheekeynaynay iyadoo aynan ahayn waxaan ka shaqeyn doonaa hadda kadib uu yahay gurmad iyo jawaab celintii marka sidoo kale guddiyada guddiya la muuqaalaha ama lamida ayaa waxa laga sameeyey heer gobol iyo heer maamul magaalo si maaragtay isku xidh guud loo sameeyo waxaa barbar socday intaa guddi dabagal ah oo ka kooban baarlamaanka hay-adaha kale dabagalka musuqa iyo maaragtay auditka xeer ilaalinta ayaa guddi iyadana laga soo dhisi doonaa oo jihada lagu bixiyay in guddiga la soo aasaaso sababtoo ah xilliga abaaraha waxaa dhaco loosti baa dhaco maadaama miisaaniyadda dad ay u arkayaan fursado ay ku maamulayaan qoondadoodana ayba u diyaar garoobayaan in loosi uu ka dhaco si uunan musuq u dhicin waxaa jiha laga bixiyey in la aasaaso guddi dabagal oo hay-adaha sharciga ah ay ka kooban yihiin si guud gabagabadii shirka waxaa loogu maaragtay baaqay dhammaan hogaaminta magacaabid ee deegaanku waxay ku baaqeen qoondo bil mushaharkee ah oo noqon doonta haddii alla idmo 20 million wax ka badan miisaaniyaddana in xaaladda abaaraha gurma degdega lagu filiyo marka qiimeyn iyo qorsheyn ayuu iskugu jiray shirkii maanta haddii alla idmo waxaan rajayn doonaa maalmaha soo socda inaan arki doono iyadoo hogaaminta qeybaheeda kala duwan ay u dhaadhaceen degmooyinka qabaleyada meelaha bulshadu ku sugan yihiin gurmadkii dabta ahaana la geli doono xukuumadda ay hogaamin doonto wasiir ayaad u mahadsantahay ugu dambeyntii waxaa jiro abaartu waa masiibo maxaan ku raaday dabiiciya oo maxaan ku raaday loo baahan yahay in si wada jira maxaan ku raaday loogu wada gurmado balse waxaa jiro dad iyagu isku dayo in xaaladan abaarta ay siyaasadeeyaan marka farinta dadka u gudbinayso iyo weliba farinta kaleed u gudbinayso guud ahaanba
cid kale is leedahay in ay ka qayb qaadan karto ka jawaabida abaarahani waad noo soo gudbin kartaa? Waa su'aal fiican, aad baad u mahadsan tahay. Abaartu siyaasad maaha, laakiin waa la siyaasadeeyaa. Waxa lagu siyaasadeenayana waxa weeye waxqabadkii iyo gurmadka la sameynayo. Sida aan ogsoonnahay, roobkii dayrta markii 15-kii cishe ee ugu horreysay uu di'i waayey ayaan Oktoobar fadhiisannay diyaar garowna ka sameynay xukuumadda deegaanka Soomaalida laga soo bilaabo Oktoobar ilaa maanta. Waxaan si maalinla ah ooga maaragtay qayladaan u dirnaa cid walba oo ka qayb qaadan karto xaaladdan abaarta inay wax ka qabato, ka qayb qaadato inay abaar jirto. Mararka la isdhaliili kara waxa weeye marka dowladdu ay dafirayso oo ay leedahay abaar ma jirto, dadkii way nool yihiin, way nabad qabaan, la leeyahay oo laga been sheegayo xaaladda dhabta ahay jirto ayaa la siyaasadeyn karaa. Maanta waxaan leenahay annagu haddaan nahay xukuumaddii deegaanka Soomaalida hogaaminteedii abaartan waan sheegnay, roobkii dayrta kolkii la waayey waxaan ku dhawaaqnay in aan iskaashanno bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, qurba joogta, cid walbo resource ama miisaaniyad meel ku og inay ka qayb qaadato abaarta aan bulshada u gurmanno iyadoo la iskaashanayo. Marka waa la wada og yahay khayraadka aan haysana kolka la barbar dhigo baahiyaha asaasiga ah iyo abaarta lagu jiheeyo inaynan ku filnayn. Marka annagu qayladaanta aan dirayna waxa weeye waxaan qiraynaa marka hore inay abaar jirto xaaladda deegaanka uu ku jiro, xaalad kulul oo baahi abaareed ay ka jirto. Baahida abaarta iyadoo maaragtay aan ognahay dadyowga qaar inay u adeegsanayaan in laga gaabiyey oo la siyaasadeenayo, resourciga aan hayno haddii uu ku filnaan lahaa bulshada kamaanan dhawaaqnayn. Laakiin miisaaniyadda aan hayna maadaama ay mid kooban oo baahidii aan wada kafeynayn ay tahay, dhammaan cid walba oo maaragtay ay ka qayb qaadan karto inay ka qayb qaadato. Siyaasaddana aanan bulshada baahan la siyaasadeenin, siyaasadda meelaha kale ay ka gadmi kartay inta loo adeegsado gurmadkii wixii lagaga qayb qaadan lahaa. Doorka qurba joogtuna aada muhiim u yahay maadaama iyagu dad shaqeeyo oo waxhaysta ay ku jiraan, ay u dhow yihiin ururada kala duwan ee caalamiga ah, dad ay wax ka soo qaadi karaan inay dadkooda u qayliyaan wixii ay wax ka qaban lahaana taageeradooda ay bulshada u fidiyaan baan soo jeedinaynaa.